libro. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحنا لك السلام يا أهل الصومال لين. فرحان ما يركع. سيداتك وجود يا ذاتك. عقبت كوغا بوشي لغنا أركيو. سوفي عنه وشغينا وندلال يا. لكن قد أفكوغا بيني هي. أنا عند الله اللين. أول إيجيو يا سومال لاني دور ملك ولا للي خير باكو دحشرة ولي قوذي أبلغ لا سنين مين ديد بيقنا أنا عيدي با أين وحيسن بين الدل يهيني دقاد بي ملاو حانو ملاينا يا وران كان نمو تاكتان أقول اللي چين إسان إلا هاي أستان تيسي مكوة موچي لكن ويسعون دون تا haddii aan maartay reerkaas taadiga lagu hayo waxaana loo qaadi karin ma ay tahay maayo qolo walba reer baad u saartay waxaan malaynayay dowr badan taas kugu yadhaa tiray kaalayo deysa soo qorqorta dadkiisa soo wada qorqora anugii dowr mali waxaan nahay magaca gabooyaan nahay soomaalaan nahay حوياً حدي أدي دور المشي أتكو كوبتي ده واحد وقبتي عيد البوم كوبتي ده ترنشر البهر وقبتي هدي قبتي عيد البوم تكني أدي تكني ما ينقارون بهد ليش أبو خلي أتي تكني كل يوم ما هو ما هو مرسى هو يساقو gudi walba meel walba maraysa waa isaaq tay gudi gabooyo oo maa yaraad aqoonsato tiri waa balkaalay oo jini dhibaataysnayd bal soo qora kaama hayno waxaanu kaa galnay markaa godad baanu kaa galnay teeraga yareeray sima lahe waxa weeyaan idinkuma nu eeganaan leena un dee bal wax suga bal madaxdiina bal wax ka sugee tamaar haddii hoos naloo eegi waayo tijhaad kuu jira nolol waa miska macaynaa markaas hayaan la soranin dee gabooye saasuun bu inii ahaanaya inii addoonsanaanayaaye waanu baraaruganay lahayn oo waafajin doonaaye wareer rabeena waa la jooga haddii nalaga haddii waajib iyo xaq aanu ku lahayn aanu heli weyno xoog bii lahayn na siiyey waanu yarta faraaruqsannahe ilaahay wuu sukahay soo waafajin doonaa somalilandna eerde codkayga waan ka goosan doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahabshiin oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiin oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaiteka dahabshiin ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland